taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya General Dawa Yusuf Raage ayaa maanta la wareegay gaadiid iyo qalab kale oo loogu talagalay in looga hortago walxaha qarxa isla markaana ciidanka militariga Soomaaliya ay ugu deeqday hay'adda miina baarista ee qaramada midoobay. Gaadiidkan iyo qalabkan waxaa ku hawlgalay qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhiyada kula deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaana ku wareejiyay mas'uuliyiin ka socday hay'adda miina baarista ee qaramada midoobay ee Mine Action kuwaasoo gaaray magaalada Baladweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Jayta Cusmaan oo ka hadlay munaasabadan oo ka dhacday xerada ciidamada AMISOM ee deegaanka Ceeljalle ayaa waxa uu sheegay in ay rajo weyn ka qabaan in ciidanka militariga Soomaaliya mar un ay isku filnaadaan kana gudbaan ku tiirsanaanta kaalmada hay'adaha qaramada midoobay iyo dalalka kale ee taageera Soomaaliya si loo xoojiyo amniga dalka isla markaana ay dib ugu soo laabato awoodda ciidan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. habad sharoota oo gacanta la saaray cidii ee lagu caawisa inaan u mahadcelino waan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin waa dadaasheen welina laguma filna faanooli fari kama qodna annagoo idii ka mahadcelinayna waxqabadkiina haddana waxaan leenahay weli in aad loo dadaalo ayaa muhiim ah aad iyo aad aad mahadsantihiin dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadaana waa u mahadcelinaynaa dhammaantood welkamaan leenahay waxay ila tahay hadalka furitaan ayaan ku lahaa ugu dambeyntii taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xooggu ay qalabkan u adeegsan doonaan inay kaga hortagaan miinooyinka iyo sidoo kale walxaha qarxa ee inta badan ay Al-Shabaab wadooyinka ku duugan si ay u yiri loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed isla markaana ciidanku ay ugu adeegaan dadka iyadoo la xaqiijinayo amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool qaybo kala duwan oo ka tirsan dalka gaar ahaan gobolka Hiiraan. Arabaa inaan idin cadeeyo tababarkan ay mas-uulka ka aheeday UNMAS xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo UNISOS na ay gacan ku siinayeen saaxiibadeena AMISOM ee halkan ayagana u tijooga in ay ka shaqeeyaan nabadda Soomaaliya garab istaagaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedna ay qaybta ka geysteen. Waxaan rabaa inaan idin sheego kaliya in aanu ahayn mid caawinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laakiin waa mid caawinaya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan. Waxaa la socotaan cadowga argagixisada ah ee nabadiidka ah dhibaatada uu ku hayo umadda Soomaaliyeed asigoo aan kala soocin. Waxay mar walba ka shaqeeyaan marinadii ay mari lahaayeen inay samicna daraahay mar walba ay ugu aasaan waxyaabaha qarxa dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaaraan guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan ciidanka marka aad tababarteen guud ahaan gobollada dalka qaybihiisa kala duwan kuwana aad ku soo tababarteen ku soo qalabaysan kuwana hadda maanta aan u taaganahay kuwa kalena ay gobollada dalka meelo kala duwan ay tababaro uga jiraan waxay noqon doonaan kuwa badbaadiya nafa badan oo ay ugu horeyso toodu iyo guud ahaan tan bulshada Soomaaliyeed. Saraakiilka kala socotay hay'adda miina baarista qaramada midoobay iyo taliska howlgalka AMISOM ee gobolka Hiiraan ayaa goob joog ahaa munaasabadan ee mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ay kula wareegeen. Gaadiidkan iyo agabkan loogu talagalay in lagu soo saaro isla markaana looga hortago miinooyinka inta badan wadooyinka lagu aaso. Xurin Cabdi CBA Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.